بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضيال الميل كستان نقضى ونيسان كسور دوادا وركة تلفيشن كعالبي كيستار ويدين كيمن ايا حرون تيستار تي في مقالة عير قابو وركنا هدي ربي دمو وحاو ديارين يدين لسعو سيانيق وعبد الرحمن احمد السرا قدو بدا وركينا كوا وقدو وركرونا ندين كديارينين وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u anbabaxay waddanka Saudi Arabia. Tifiga Star oo wareysi gaar ah la yeeshay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ayaa wax ka weydiiyay arrimaha barnaamijkaasi. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland ayaa ka hadlay xildhibaanadii dhowaan lagu xidhay magaalada Gabeley oo haatan xorriyadoodii helay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Buurame ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrimaha saami qaybsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland. madaxweynaha dalka Iran Hassan Rouhani ayaa sheegay in Iran ay door bidayso wada hadallo ay la sameeyso dalka Mareykanka. Dawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roona tan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayisi